waxaan ku joognaa maalin iyo laba 25 guuradii la soo noqoshada madaxbanaanidii Soomaaliland 18kii May 1919kii dabeedna dadka dhagahooda waxa lagu dhagabarjeeyey oo laga badiyey اعترافكي وان رادينينا اعترافكي وان لدونيا اعترافكي وان صغر عن البابديسي اعترافكي وان سيان وحن دونينا ددوينها اشاقو اعترافك انا لبادي دونين وان لدون دونين وان اعترافك دويد دلك دويد دي سؤول مركين اعترافك هل لينا قوانسي وانو كهل لينا قفك ومربو قوانسي وبهاني قفك بني آدم كي اديقو اترعون نولو ان هبل هبلة اولو قردادي وهو يدا اياه بحايا هلغة طولة تيلا قران ايو أي حوار ده مركز تقتل ورنا يا إسعادة ده بدنا تشريتان كا يعني معنا مسوينة ورقد يروح صوص هرتا معنا سوينة صو ورنا يسا وتيسرة دي هبل هبل هرتا أقانسكو ووحاس سياد ورقد أو صو هشنا شروط ده اللي هذا أقانسك أنا إنه مذهان دونينا كاتون بقول لهم ديو كم وين يهال كي قفكو حكي دوني ومد با واحد دوني سكو ومد داسي ومد شرتا وأنا يا هتالبا ومد داسي ummad qiraysa oo ogol inay jirtana waa inay ahaato saddex ummadaasi waa inay doontaa inay bulshada caalamka ka mid noqoto oo iyadu ku doodayso oo soo ligantahay oo soo taagantahay dhibaatada dalka taala maanta afooyinka ugu waaweyn ee dalkan haysta waxaa ka mid ah gaar ahaan intii ay xukuumadani jirtay 2019kii laga soo bilaabo baasaboor ajnabiya oo lagu dhoofiyo oo lagu soo degayo lagu dhoofiyo xukuumadii baa sidataa xisbiyadii baa sidataa xildhibaanadii baarlamaanka weysitaan kuwii golaha deegaanka weysitaan xafiisyadii madaxa banaana weysitaan inagu ma xukunno qofka bani aadamka markuu daniisa gaarka u safrayo ama uu howlo caafimaad u safrayo dokumentiku qaadanaya dan iyo muraad kama lihin hadda xaq buu leeyahay wuxuu doono inuu ku dhoofo laakiin tii nin kale qaran baan u dhoofayaa oo xisbi baan u dhoofayaa oo baarlamaan baan u dhoofayaa golaha deegaan baan u dhoofayaa oo xarun dowladeed baan u dhoofayaa ninkalihii dawaanu ku dhoofaa baasaboorka jamhuuriyadda Soomaaliland dawladdii Riyale iyo dawladdii Maxamed Xaaj Ibraahim Ciyaal Cabdullaahi Maxamed Ducaale wasiirka arrimaha dibadda u hayo 15 baasaboor baasaboorku kaliya Soomaaliland waa 20 bayt 5 baa magacyada iyo faahfaahinta lagu qoray 26 baa lagu safraa 15 baasaboor oo min 26 bugu Cabdullaahi Maxamed Ducaale ku safray record uu yaalaa adna aadin 8 bay ku safartay bal hadda waxa ka warantaan dadkan inaga inaga dhaadhicinaya intay baasaboorka ajnabiga qaataan intay dibadaha u baxaan oranaya ictiraaf baan idin doonaa intay nagu soo noqdeen nagu oranaya albaab walba waan soo garaacnay waan soo weynay ganba ay soo waayeen ma jirtee wax alleyaale waxay dooneen ayaan jirin waa aafad dalkan taalla habeen walba telefishinka markaa daawanayso horumar cusub baa soo degaysa lagu oranay hebel baa la soo dhaweeyay xildhibaan buu tartamayaa sidii waxaanay dadka dhulkan joogaan xildhibaan lahayn iyagu uma jeedaan ugu qurbo joogta xaasha qurbo joogtu kaalin xalaala ayay kaga jiraan horumarka kaalin xalaala ayay halganki ka soo galeen abaarihii bay u gurmadeen dadka iyagaa masruufo biiliya intaaba waan u qirinaa laakiin tii waxaa jira koox yar oo ka soo jabtay oo xilli joog la yiraah oo wadankan u joogtay inay xil qabato oo daydaya oo xilal daydaysa koox yar oo kale oo isla taasa oo markay xilka qabato xil ku joog la yiraahdo oo inta ay xilka hayso un meeshin joogta dabeedna iska tageysa dabeedna dhuf joog bay noqdaano baasaboorkooda inta qaataan bay iska tagaan wixii balaayo halka ka dhacayna anaga naga tagaan halkan ama waxba lagu wada qabayaa ama gaar baa loo kala noolaanayaa dhibaatada taalla waa taas arrin yar oo kale oo maalmahanba soo noqonaysay oo aan weligeed hore u dhicin kow ay noo tahay oo aanay xukuumaddaasi ka hadal oo aanay marna soo hadal qaadin waxa weeye muranka la gelinay 18-ka May lagu lisayo 26-ka Juun ay qaar ku oranayaan inagu haddaynu gobollada waqooyi nahay Soomaaliland baa leh 26-kii Juun baynu xorriyadda qaadanay 26-kii Juun xorriyadda waxaa qaatay maxmiyaddii Ingiriisku gumaysanayay ee Soomaaliland 26-kii Juun maaha 26-kii Juun ee 1910-kii iyo 26-kii Juun ee 1916-kii maaha waa 26-kii Juun ee 1916-kii macnaheeduna waxa weeye halkan waxaa laga taagay calan buluug ah oo xidig cad leh oo shan gees leh maalinta hargeysa waxa ay tahay xarunta ummadda Soomaaliyeed baa ahayd maalinta hargeysa calankii intay qaaday oo ay sii galbisay xamar geysi bilaa shuruud ku tiri waynu isku darsamaynaa inagoo baadi doonina saddexdii kale maalintu maalintaasi ahayd maalin Soomaaliyeed baa ahayd maalin Soomaaliweyn baa ahayd
ومانتا لما معنين ما يلحي لا تنكتونه ما انت عشان معني نيك دوني انه معني هذه بدل انا بدل كريماي قرني مدى اني آيه اني حرمي ذا انو حانو تيسان ما انت بادي دون كصوماليات ما انت بميل بحرون هيد مربي حمر حرون هيد ومد الصوماليات مربي تكتك حرون هيد سيدي دي افرتن كي مربي تكوت حرون هيد محمد حربي سكون يسقال بقولي سيدي كنت كي مركو شلويني يوجدن بيه صوماليوين قبني يسقال قدومي كا سياسي حرون تو ميري سنة يسو كون يسقال بقولي اللحن كي استانتا مدن مدى قرن مدى ومدى صوماليات هرقيسة هيد فريدو هرقيسة استان وها وحي هاسي كب حيبا وقيدين ما انتو ما انتا سايدو ما انتا انا نقال هين وسيدي دي تمن كمي برعي كب حضي قاربا وهاستين هاي سنمت الله صوق شيء لما انا سوق لنا نو سيدي دي تمن كمي وحي كب حضي الله وشير بابر عكد عاي مدوحو ها شركي ولا لين تبالها وقوي قورتي دا صومالي لان قورتي دي وقوي بدن الى سيلا عياق شيء لح قدب بيسوت شيء دي لحدي قدوب حلو سوق بدي كل فردي جي لواد قراد هاي عادي هاي أسنة كل فردي جي قراد هاي عادي هاي أسنة منا وحقو آمي وحيا يقول سوتشيت ويسح حنت هاي سقال لي طبعا أضيع سح هاي سومالي لا دورنا بعورنا ما يد خير وقوي يورنا بعورنا ما توجا ما ويتالا قاربا نور مركب كون ما أنت دوني يا إنا يلهذان وحنو نختيمينا سديدي تو كمي سديدي تو كمي لا نختيمي مايو مالتا سيد علي لوسمي تمورة سومالا لحي لا تنكا تون يسديد يتوكا كمينو والا مالما او كالالابا مالتا سي مالتا سي هاي كرامة اي شرفتا اي حرمة سي هاي سومالوين بانو دي ديني بان ماها شنتو اسو هشدي وعنيدا على لينو وداغاني وانا سنيدا وحسن كويسيني اف عفر بانو كويسني اف سومالي بانو كويسني انا استان وهاين انا او تاغنين اللي على انه وقفتن كرتامي شرتو ولحي لا تنكا تون cid soo celin kartaana oo maanta intay meel u fadhiisata macnayn kartaana ma jirto kuwa dibadaha jooga ee jimicsiga beenbeenta a isugu leymanaya maalin dhaweed stockholm la joogo oo lalahaa sideed iyo tobanka mey waxaan iyo xanay noqonaysaa ilaah baan ku dhaartay kuwa mafishada fadhiya dhaamo kuwaas warqad keliya iyo qalin keliya meeshaa dhex yaallay nimanka waaweyn ee yurub jooga aqoonta dhex jooga ee intaasoo kombyuutar dhex yaalla ayaa sidii waxay maqaayad fadhiyaan buuqayo doonaya inay ka hadlaan sideed iyo tobanka mey iyo lix iyo labaatanka jun annaga u soo dhimanay siyaasi ku oolaysaa siyaasi ummaddan ugu suntanaanaysaa siyaasi u eeganaysaa lix iyo labaatanka juunna dib loo macnayn maayo maalin soomaaliyeed bay ahayd tuugna maxado ee bal waa ninka dambe ka hadla.